aabba laba caruur ah haysta 29 sano jira, xiriirkooda qoysina uu 10 sano dhisnaa ayaa 10 bir lagu soo gabagabeeyey sheekadii jeceyl uu loo dhoobay. Gabar 22 sano jir, gurigiisa marti ku ahayd, ayaa iska dabarugan samaysay filimkan horrorka ana odaygan u daartay. Haddaba waa tuma Sofia. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa saaxiib daawade ee ka hor intaynan gudagalin muuqaalkeenin. Like ino saar, sii share garay, waxay kula tahayna qaybta hoose commentiga noogu soo qor. Werdiye Tony Carnet waxaa la arkay isagoo iska soo duubaya sawiro uu la galayo Sofia Kierkegaard kadib markii ay ka guureen guriga lamaanihiisa oo dhisnaa muddo 10 sano ah 10 maalmood kadib. Master Garnet oo ku nool magaalada Bradford ee galbeedka Yorkshire ayaa sheegay in uu jeclaaday Sofia uuna doonayo in inta kadib noloshiisa uu la qaato. Sofia waxay kasoo carartay magaalada galbeed uga taalla Ukraine, waxayna sheegtay in ay jeclaatay Tonya isla markii ay aragtay, iyadoo dareentay in labadooda waxa dhex mari kara uu noqon karo xiriir nolol leh. Lamaanahan cusub hadda waxay la nool yihiin Tony aabihii iyo hooyadii, inkastoo ay weli ku jiraan dadaallo ay ku doonayaan inay guri cusub ku yegleelaan. Waa 29 sano jir, waxa uu sheegay inaysan wax culus ku ahayn inuu jeclaado gabar 22 sano jir ah. Laakiin markii arrintan ay dhacday kadib, xaaskii uu kasoo tegay wiilkan Lorna Carnet oo murugaysan ayaa xanaaqeeda la wadaagtay warfiiniyeenada, iyadoo aad uga xun wixii dhacay. Lorna waxay sheegtay in ay niyad jabtay markii lamaanaheeda uu go'aansaday inuu ka raaco Sofia. Iyadoo la hadlaysa basan, waxay sidoo kale sheegtay inay aaminsan tahay in Sofia ay indhaheeda mar walba ku haysay Antonia bilowgii horeba, ayna isla markaa dareemaysay waxa soo socday. Waxayse intaa ku dartay, ma aysan danka lahayn burburka qoyskan iyada ku dhici doona. Wax kasta waxa ay u samaynaysay sidii iyada ay mar walba waxa ay rabto uga heli lahayd. Qoyskan waxay sameeyeen dadaallo badan si ay Sofia qayb uga noqoto qoyskooda. Tony ayaa wargeyska tasan u sheegay inuu doonayay inuu sameeyo wax sax ah isaga oo noqonaya ruuxii ugu horreeyay ee baraha Facebook ku soo bandhiga in qaabka qorshaha dowladda ay u magangeliyo siinayso dadka Ukraine ka imaanaya uu gurigiisa qayb ka noqdo. Sofia oo ka shaqeysa qaybka maamulka IT-da ayaa u duushay Manchester 4 May kadib markii 7 toddobaadyo ay ku sugeysay Berlin ogolaanshiyaha fiisaha UK. Tony waxa uu sheegay in isaga iyo Sofia ay degdeg u yeesheen xiriir, sidaasna uu gabadhiisa 6 sano jirka ah iyo wiilkii 3 sano jirka ah oo lagu daray jaceylkii 10 sano uu ku soo dhex noolaa oo 10 beri uga dhex baxayo. Gabadhan maareeyaha IT-da ah waxay ka soo qaxday magaalada galbeed Ukraine ka taalla Kiev si ay uga baxsato dagaalada halkaa ka socda. Sawirada laga soo bandhigay waa qaxooti sugayay inay tareen ka soo raacaan saldhigga tareenada ugu weyn ee magaalada bishii February. Lorna waxay ku dhex nooleed xiriir jaceyl oo si la yaab leh ku socda, kaa oo qaatay cadadkiisa 10 beri. Laakiin isku soo dhowaanshiyaha labadan shaqsi ee maalmaha kooban isku arkay, Lorna waxay mar walba ahayd mid la socota. Markii ugu dambeysayna waxay noqotay in Lorna uu ku dhaco maseer aad u weyn oo sababi doona in guriga lagu kala tago. Arrimuhu waxay noqdeen kuwa halis ah markii ay labada hablood isku dhaceen. Sofia ayaana guriga ka tagtay iyadoo ilmeynaysa oo dareemaysa in halkan aysan kula noolaan karin Lorna. Laakiin Tony oo ahaa odaygii xaafadda ayaa raacay Lorna oo iyada ilmeynaysay. Waxa uu geeyay guriga hooyadii iyo aabihii ay ku nool yihiin, sidaa ayayna hadda xaaladdu tahay.